waana wanaagsan daawad idil ahaantiinba maanta galab waxaan la dalxiisaynaa ardayda xiftiga quraanka kariimka ka barta markaska sheekh cali suufi ee magaalada hargeysa waa fasalladii gabdhaha ee kaalmaha hore ka soo galay isla markaana muddadii sanadka ahay soo muujiyey aqoon wanaag kuwaas oo maanta maamulkooda u gartay inay ku dalxiisaan goobtan aadka u dalxiiska mudan barnaamijka waxaanu ku soo bandhigi doonaa ciyaaro kala duwan oo ardaydu ay ku soo bandhigi doonaan goobtan aadka u dalxiiska mudan ee maanta maamulkoodu keenay intan munaasabadan ku jirno waxaan wareysan doonaa maamulka guud ee markaska sheekh cali suufi iyo ujeedka uu ardaydan u keenay iyo dadaalka joogtada ah ee ka hirgalay markaska sheekh cali suufi daawadayaal sida wada arkaysaan barbarkayga waxaa taagan maamulka guud ee markaska sheekh cali suufi waa ustaad xamse yuusuf axmed bar waxaan ka wareysan doonaa ujeedka munaasibadan iyo ardaydan goobtan dalxiiska loo keenay iyo markaska sheekh cali suufi iyo aqoonta kala duwan ee dugsigaasi ka baxa bal ugu horeen maamulku soo dhawow bismillaahi raxmaan raxiim aad baad u mahadsan tahay wiib saryan maanta waxaanu dalxiis u soo baxnay meeshan aadka u qurux badan ee miyiga magaalo waxaanan soo saarnay laba fasal oo habla ah ardaydaasaan soo saarnay waxa weeye ardaydii aada u dadaalaysay sanadkaas bal waxaad faahfaahin naga siisaa markaska sheekh cali suufi iyo aqoonta kala duwan ee lagu dhigo iyo ardayda laga soo baxaba horta wahiibe walaal markiisku waxa uu shaqeeyaa saddexda gelinba gelin hore iyo gelin dambe iyo habeenkii waxaana lagu bartaa qur-aanka qaybihiisa kala duwan oo marka koowaad waxa lagu bartaa waxa weeye waa higaada oo ardayga furaha qur-aanka u ah taxfiidkii qur-aanka oo ardayga markuu higaadii dhammeeyo uu taxfiidkii usoo gelayo maxaad dardaaran u soo jeedinaysaa ardayda kala duwan ee markaska sheekh cali suufi ka dhigta talada gudaad u soo jeedinayso horta ardayda maanta dalxiiska noo soo raacday aan baan usoo kaxaynay waa arday kooban oo laba fasal ah barkood weliba qaar ka maqan yihiin waxaan loo dardaarmayaa waxa weeye in qur-aanka ilaahay subxaana wa tacaala lagu dadaalo ardayda ayaan midhmidh dareenkooda farxadeed idinla wadaagi doonaa iyo goobihii ay maanta ku soo ciyaareen iyagoo wejiyadoodaad ka dheehanayso farxad daawadayaal ardaydan qiimaha badan ee goobtan lagu ciyaaraya fadhiya bal dareenkooda farxadeed ayaan weydiin doonaa iyo jawigooda iyo waxay goobtan dalxiiska ay maanta ku soo arkeen bal ugu horeyma magaca walaal bilan khaalid cabdullaahi waa la idhaahdaa bilan dareenkaaga farxadeed ba noo soo koob aad baan u faraxsanahay macalinkayga wuxuuna keenay goobo aad lagu ciyaaro oo aan la soo koobi karin farxadooda waxyaabaha khasaaistaad maanta goobtan dalxiiskaad ku aragtay ciyaaraha kala duwan maxaa ka mid ahaa waxaa ka mid ahaa meeshanaan iminka bahaashanaan iminka saaranahay doontii aan soo fuulay ayaan ku arkay
dalxiiskan ma ku soo ragelinaya baad isleedahay inaad nashaad iyo firfircooni iyo jacayl badan aad u sii qaado markaskaaga iyo quraankii barashadiisiba? Haa, farxad aad u badan buu sii geliyey. Aniga magacaygu waa Xasan Ibraahim, waxaan dhigtaa markaska Sheikh Cali Suufi, halkan waxaan keenay maamulkayga. Waan mahadcelinaynaa. Waalidkaagii markaad caawa ku noqoto maxaad uga sheekeyn doontaa goobta dalxiiska wixii aad ku soo aragtay? Waxaan ku soo arkay aan uga sheekeynayaa, waana ku faraxsanahay. Aad baan faraxsanahay macallimiinteena halkana keentay dalxiiska markiisii Sheikh Cali Suufi. Waxaan mahadcelinayaa macallimiintayda halkani keenay, sharafta badan leh, dareenkayga aad u faraxsan yahay. Magacaygu waa Kawsar Maxamed Shukri, markiiska dhigto waa Sheikh Cali Suufi. Anigoo maanta usoo dalxiis tegaday goobtan aadka iyo aadka u quruxda badan leh, aan aad iyo aad ugu faraxsanahay goobtan oo ku nafisay. Magacaygu waxaa la dhahaa Riyaab Axmed Shukri, darankayga aad uu faraxsan yahay, macallimiintuna aad uu wanaagsan. Magacaygu waa Nasriin Cabdiseyd Muuse, waxaan ka socdaa madaarisa Sheikh Cali Suufi. Maamulkayga waxayna keeneen meesha goobtan dalxiiska quruxda badan leh, aan ku arkay lewxooyin iyo baabuur iyo doon. Haye Nasriin, waxaad saarantay gaadhi baad saarantay, shookaati baad gacanta ku haysaa, ma adiga waday? Haa, magacaygu waa Libnidhig Xasan. Ugu horreyn alxamdulillah ilaahay baa mahadle. Aad baan ugu faraxsannahay jooga quruxda badan ee maanta la qaadanno ardaydaydii. Keliyata uma dhisaynaa aqoon ahaan, waxaan u dhisaynaa dareen ahaan iyo farxad ahaanba. Markaska Sheikh Cali Suufi ayaa ka mid a goobaha lagu xifdiyo kalaamka ilaahay ee ku yaalla magaalada Hargeysa, kaasoo sanadka soo saara dufcaad kala duwan oo xufaada. Dalxiiskanina waxa uu noqon doonaa mid lagu dhiirigelin doono ardayda baranaysa kalaamka ilaahay. Muhiib Sariyaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, deegaanka miyiga magaalo ee magaalada Hargeysa.